وحدين جوجنا مانتا مدشن ومدل وحبرشو أنجو حسبي أهان وحبذن وانو كقول دليلين هذه حكومة دادا ويكون دليلن تهاي ويبدنيهم وحبذن يكون فشل كفشل حكومة دادو ويبدن تهاي ما أنت سوى وحبرشة دون بين جوجنا يو مصر هذه للوسجنا وحبرشة دون بنت المامية إن كوبن ماذا حويني وحا دتك هير سومالي لان وحبرتا سيدات كور هايسو اكو قران ريبودا دا ايسو سابت وزارة دماها وحا ميلك لكا كينا education sector statistic بلان كاليو كان كالي education statistics كا ايار لبوغا 18 كا ايار 19 كا يكيك هوريا 12 كا سيدا كو قران بقول كيبا لحيا سودن كيليا باد دت كينا وحبرتا تا معنى يدو بقول كيبا لحدن ايو افر ayaan waxbarasho fursad u helin boqolkiiba 64 iyagoo markii horeba inaga dayacmay primaryga waxa ku qoran inay boqol iyo 27,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary waxa ay taas u tilmaamaysa nambarka galay ee ku jira secondaryga 40,000 ayaa iyaguna maraya waxa dareemi kareysa jaamacadaha 20,000 baa soo gaaray intii kale 250,000 waxa ka soo hara 20,000 baa ka soo hara bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuro hawada raacayna 250,000 iskuulada galay ayaa soo socdayo 20,000 baa inaga soo haray bal hadda qiyaas madax weyni dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo duniduna waxay ku horumartaa aqoon dunidu waxay ku horumartaa isku dhaaftay aqoon sidaa ogtihiin dunidu waxay jamaataa in dhoweyd dalalka bariga ee la yahay five tigers-ka ee ay u horeyso meesha la yahay singapore horeyso ee Taiwan ka leeyin gal joogaa ku jiraan ay ku jiraan ee waxa weeyaan dalalka five tigers ka leeyahdo waxa uu tilmaamaya professor Kishore oo ah ninkii u qabilsanaa xafiiska diblomaasiyada Singapore ahna bare sare oo jaamacadeed wuxuu tilmaamaya inay ahayd waxa weeyaan yani qarnigii hore wuxuu ahaa 19th century-gu qarnigii Yurub kii 20-aadna wuxuu ahaa qarnigii Mareykan qarniga 20-aadna wuxuu noqon doonaa qarniga Asia ayuu tilmaamaya wuxuu ku salaynaya wuxuu leeyahay si ay Asia taa u xaqiijiso waa inay ka bedesho waxbarashadeeda si aad wax uga bedesho targetka koowaad oo tilmaamaya oo waxbarashada inay wax ka bedesho madaxweyne dalka aad madaxda u tahay halkaas uu marayaa waa laga yaabaa inaad weydiiso aan tilmaamo kooban oo ka tilmaamo marka la eego meelahan leeyahay way ku dhalilan tahay todobaadka bartilmaameed ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5-year plan-ka ay ugu talagashay ama siyaasadda iyo policy-ga wasaaraddu sameysay waxa muuqatay inaanay weli ku guuleysan riboodadoodaasi ku cadahay ma waxaan anigu sameysanayay madaxweyne adiguna ma lahaa weli waa ismaacsiinaysaa sanadkii 4-aad ba anagu waanu ku tirineynaayo saacadu way tigleedo sanadkii 4-aad 4-tan habeen ba ka xiga sanadkii 4-aad ayaad bilaabaysaa 4-tan habeen ba ka xiga waanu ku dul taageenay waanu ku tirineynaa manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja muuqaalka ardayda bal adigu suuqa eeg muuqaalka ardayda uniformka kaliya xataa kama aynaan midayn mid waliba wuxuu doonaa buu xidhaa mid waliba midabku doono wuu xidhaa kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo kama midaysna dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada 16 milyan
waxa bixiya ajaanaba inaga bixiya budgetkeena marka loo eego weli maynaan gaarin oo aad weliba ku darteen qorshihii kulmiye ee aad ku kursiga ku timi aad ku darteen inaad kofar garaynaysaan oo dhammaystiraysaan dhaqaalihii hadda qabso anagu gaadh baanu ka haynaayo maad gaadhin lagaama hayo waayahay waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay aad uga cawdeen cadaadis la saaray oo ay ula u soo baxday ma aha waxaan anagu sheegayno waa waxa saxaafadda iyo suuqa u soo baxay ee laga reebo ardayga muwaadinkee waxbartay lacagtiisa wax ku bartay in la yaado waxa laga reebayo scholarshipka ama ay cabatin soo gaadhsiiyaan 100,000 in gacanta ku haysa oo institutions inay soo gaadhsiiyaan cabatin saxaafadda soo gaadhsiiyaan iyo suuqa madaxweyne waxaa idin qoraa inaad tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoogga saaraysay oo xaqiiqa ahaana loo baahan yahay haddaba dib u eeg 2,000-kii 800,000 baan tababaray 200,000 baan tababaray 800,000 baan tababar qaatay oo tababarka galay halka iminka ribootkaasu sheegayo in 800,000 ay tababaran yihiin primariga secondary oo 800,000 aanay tababarayn macallimiintii secondarygana 600,000 ay tababarayn 400,000 aanay tababarayn halkii aad tiri horaan u dhigaya waxa la sugayay inaad 12-ka dhammaystirteen dib bay uga dhacday bal hadda madaxweyne isku noqda adiga jeebka madaxweyne jaamacada xadaafka ee soddoniyada maraya waad garan karaysaa 2010 markaynu imanaynay anba aynu isku xisbiga ahayn waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa higher education committee xakameeya markaana toobamay gaadhay tobaneeyay ahaye maanta 30 bay maraya 72-28 midkood bay maraya bal qabso higher education commissionkii waynu magacowno adna waad ku celisayo waanay jiraan shaqadiinu inuuma qabsoonin bal hadda iyadana qabso shaqadiina inuuma qabsoomin iyagiina way jiraan madaxweyne runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo waxaan jecelahay wax laga yaabo inaad istiraahdo talow meelaha kursi sheegaye aa ku fashilanteen waa xaggee waxbarashadaba markan soo koobo talow waa xaggee madaxweyne wadada ceerigaaba waxayd mashruuc somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa sanadkan awalkiisii baan anigu gaaligay ku soo mitiriyey waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama nambaris aad dhegaysato waxay noo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016-kii ayay ahayd inuu dhammaado 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray oo ah wanteg marka laba meelood loo dhigo iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenance-kii bilaabayso u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo waxay joogtaa hadda oo yaami aan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan tacab badan baa iga galo maalin walba waan wareystaa wiigan waxay joogtaa fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay 80 wax ku dhow oo halkii ay ka soo dhaqaaqday 10 ku darso waa anigii dee ku yiri bal hadda u qaybiyo 2 sanuun baa ku haro dee 2 sano waynu tartamaynaayo doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa way inagan maalin walba taagan waan soo ururinaya hadda taan fogay wadadan aad baan intii dhowata furtay 12 kilomitir baa 3 sano aa ku dhammayseen waa wadadii weliba inaan inagu lacagta bixinayn aynu bixinaynay ay bixinayeen imaaraadku ama berber corridor wixii la odhan jiray 12 kilomitir weliba inaynu samaysan kari weyna ama waxay naga xumaadaan mushkilad baa maleh farsamo xumada xilligaana aan anugu ka digay ka hadlay imankan aanu arkay inaanay sax ahayn waxaa la qaaday in 60 kilomitir ama 70 kilomitir gaadha ayaa wadadii la qaaday oo laga dhigay garoon oo iminka 27 kilomitir maalin dhaweed lagu daray 29 kilomitir ayaa ka samaysan intii kale waa raf malaa madaxweynuhu in dhaweed berbere muu gaadhin
وعرف بير بوكو عداني فالقبس مدحوين مشروعي نوعا هاي العكتي سليني قبحيني اسنواك هالكامرايا وعون تاتابشو يقنشيلي مسرحان ورسو بحدونا وحي دليله وحن